runtii aad ugu faraxsanahay maanta inaan kulanno. Waana fiican lahayd inaan hore u kulmi lahayn, oo wax alla wixii fikraha haysaan iyo waxaan anigu ahayo aan isku dhaafsanno sidii loo horumarin lahaa, hadday noqoto bilicda iyo dhismaha iyo adeega dadweynaha sidii loo horumarin lahaa. Laakiin kulley hadda naftigeeda ma aha waqti leyd ah, ma aha ama waqti dambe ma aha. Weli waqti badan baa jira oo aad runtii hawshiina kor u qaadi kartaan. Annaa adin ku biirin karo waxalla wixii tala ah gudowi waa mahadsan tahay mar kale. Marka xigta, runtii aadan ugu faraxsanahay in guddiga wacyigelinta iyo guddiga abaabulkii wacyigelinta in ay idinla hadlaan oo idin jeexaan siyaasadda gobolku ku shaqeynayo ama siyaasadda magaalada ku shaqeynayso, runtii waa wax wanaagsan. Wax aan siyaasad lahayn shaqadeedu runtii meesha ku dhammaanaysa lama yaqaano. Wax walba waxay leedahay, iyo hawl kastoo la qabanayo waa inay leedahay policy ama siyaasad shaqada lagu qabto iyo meesha ka bilaabato iyo meesha loo socdo. Runtii waxaa soo bandhigteen presentation ama warbixin wanaagsan oo runtii wax gal ah, aniga naftii siisay faham inaan ogahay gobolka inuu runtii shaqeynayo oo uu abaabulan yahay, uu organized yahay, inaan fahmo aad iyo aad iyo wanaagsan tahay. Waxaad sheegteenna kulli waa wax wada wanaagsan, laakiin implementationka waa wax kale. Fikirka ahaysaan iyo qorshuhu waa fiican yahay, laakiin waxqabadku sii yahay marka loo galo gudaha dadka hawsha qabanaya. Capacitygooda iyo aqoontooda intee la eg tahay, daacadnimadooda intee la eg tahay, siyaasaddii higsanayaan intee se u socotaa, fahamkooda suu yahay. Markaan idin dhegaystay, saddex arrimood keliyaan rabaa horta inaan ku kordhiyo oo ay noqoto waxa ku shaqaysaan, oo mabaadi ah oo laidinkaga dayan karo bacdamaa ay Muqdisho tahay caasimadii dalka, oo la rabo in gobollada kale iyo magaalooyin kale idinkaga daydaan in laidinka arko. Kow, horta xaalad ayaan ku jirnaa, xaaladdaas oo aan ka dhaxalnay 30 sano oo burbur ah. Kow, waxaa la rabaa idinkana u taagan tihiin dib u dhiska iyo soo celinta bilicda iyo adeega dadweynaha magaalada. Maanaha magaaladu dhismay u baahan tahay in la dhiso, waa burburtay. Burburkaas waxaa ka mid ah dadkii inaysan muddo helin service ama adeegaysan helin, oo qof walba sida uu rabo uu dhaqmaayo. Qashinka hadday noqoto magaalada meeshii la rabo laiskaga tuuraayo, dadku aysan danka lahayn ama aysan fahamsanayn mas-uuliyadda iyaga ay leeyihiin, oo idinka laidinka rabo guidance inaad tustaan oo aad ku abaabushaan inay wax ka qabtaan deegaankooda, oo ah bilicda magaalada iyo nadaafadda magaalada, isla markaas adeegii marka in la siiyo oo loogu bedelo wixii laga qaado canshuuraadkii iyo ay arkaan in wax kasoo noqonayso dowladda iyo gobolka wax kasoo noqonayso, oo la siinayo adeeg bulsho, caafimaad iyo waxbarasho. Marka kow, mabaadidiinu waxay tahay markaad ka shaqaynaysaan inaad ka dhex shaqaysaan magaalo burburtay oo aan nadaafadeeda fiicnayn, qaabka waste managementiga sidaad hadda u sharaxdeen ay kow tahay, sidii laga yeeli lahaa biyahaas wasaqda ah iyo budhacdaha meeshay marayaan iyo meesha ay biyahaas geyn doonaan. Marka in aad ku baraarugsan tihiin maxaa la yidhaahdaa dibdhis iyo quruxda magaalada iyo dadka shacabka aad madaxda u tihiin adeega loo gaarsiin lahaa. Intaas lama heli karo iyadoon laga shaqeynin hufnaan, waa tan labaad, iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
badan baa la dhintaa ee anigu qofka runtii marka la igu sheegay inuu musmaasuq yahay waa iga dhintay marka la igu sheegay qofkaas inuu qabiil ka shaqeeyo waa qof maan gaaban aan developed ahayn qofkaasna bulsho uma adeegi karo haddii shaqo laga siinayo qabiilkiisa iyo dhaqameedkiisa la shaqeynayo ag fadhiisanayo taasaa u bannaan laakiin ummad intuu soo dhex fadhiisto oo soomaali oo dhan ah laguma hadlayn karo maxaa yeelay caqligiisa aad u yar scopkiisa maskaxdiisa aad u yar marka qofkaasi ummad looma dhiibi karo waxbana ma qaban karo maxaa yeelay wax walba waxaa uga horeeya inuu qof aan mudnayn uu howl gashado wuxuuna ku howlgashanayaa waa bar garanaya qabiil horeen wax ku siiyo qofkan ma laha dibudhiska muxuu ka qaban karaa bilicda muxuu ka qaban karaa dadka muxuu adeeg u geyn karaa shaqadiisa maaha qofkan waa bar garanayaa waa isagaa mudan aqoon kuma fiirinayo karti kuma fiirinayo dacadnimo kuma fiirinayo marka qofkaasi waa qof caqligiisu aada u hooseeyo waxba looma dhiiban karo maxaa yeele sistemkii dhan iyuu ku cayaaraya qof musuqmaasuq ka shaqeeyana ummad uma adeegi karo maxaa yeelay annaga waxbaan rabnaa inaan dhisno qofka musuqmaasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo wuxuun u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban oo maxay tahay guri dhiso war guriga xaggee ka dhisanaysaa haddee magaalada quruntay magaalada haddaysan amni lahayn oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin xaggee ka dhisanaysaa guri caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adugu aada jeebka gashatay guri ku dhisatay macalinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa marka qofkaasna waa qof maan gaaban ummad uma adeegi karo waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya in laga dhaqaajiyo waayo marka meesha maxaa yeelay sistemkii yuu cadow ku yahay wuxuu rabaa 3 milyan oo magaaladan joogta inuu tirtiro yuu rabaa uu ka hadleeyo mustaqbalka iyo nolosha ka hadleeyo laakiin qofka inta loo dhiibay mas-uuliyad weyn xoolihii ummadda qaatay wuxuu dilay 3 milyan oo qof yuu dilay iyo 3 milyan oo caruura iyo mustaqbalkooda ka qaatay muxuu uga qaatay 4 caruuru dhalay isaga keliya bes inuu guri u dhiso iyo wuxuu u laayay intaasoo milyan oo qof qofkaasna ummadda in laga qabto waay waa disease waa cancer in laga qabto waay in loo dulqaato maaha marka loo ogaado qofkaas haddii aan xiri karno aan xirno haddii in loo cayb asturo maaha shaqadaha laga qaado laakiin haddaan qaban karno aan qabanno hadduu qofkaas is og yahayna inuu iskaga tagaa roon shaqada intii la cibaysan lahaa gudoomiyena waa in la bilaabo waana bilaabi doonaa program ah qofka tuuga in dadka lagu ceebeeyo masawirkiisa idaacadaha in laga soo daayo leeyahay qofkan waa tuug ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay trustigii dadku violate gareeyey ummaddana waa ka qabanay ma fahmta haddii la xukumana waqtigiis uu ku dhammaysto oo aana la siinin maxaa yeele waa qof usoo jeestay inuu ummadda laayo ummadda burburiyo mustaqbalkoodana halleeyo marka yaanan loo naxariisan qofkaas taas waa tan labaad tan saddexaad aqoonta in lagu dadaalo qof kastoo halkan fadhiya waxaan iska aaminsanahay ama qiyaasaynaa inuu aqoonta isku yimid enaf ma ah inaad aqoonta kordhisaan oo wax barataan oo eriyada ladiin xil saaray aad ku noqotaan qofka ugu khibrada badan ugu aqoonta badan oo wax laga barto marka inaan laga caabisin waxbarasho oo aqoonta kor loo qaado aqoonta la kordhi kor loo qaado oo shaqaalaha midka ugu hooseeya aqoontiisa la dhiso ay ugu horeyso aqoonta civil educationka mas-uuliyadda adiga aada meesha ku fadhido maxay tahay horta waa ammaano lagu dhiibay waxa waaye civil educationka mas-uuliyadda qofka ka saaran ummadda uu maamulaayo inuu yaqaano aqoonta loo xil saaray inuu maalin walba wax ku daraayo inuu qofkaasi leeyahay karti uu ku fuliyo shaqada ilaan aqoon waa leedahay fakar yaad leedahay fakarkaas markaa hesho waxaa la rabaa aqoontii aad ku qorsheyn lahayd shaqadaas iyo kartidii aad ku fulin lahayd implementationka ku sameyn lahayd ku fulin lahayd marka
waa waxyaabaha marka laidinkaga dayanayo bacdama xamray tahay magaalo madaxdii dalka dadka ka shaqeeyana oo xilku u hayana laiska qiyaasayo ama la aaminsan yahay inay yihiin dadka ugu wanaagsan oo ah ama mudan in wax laga barto marka macnaheedu waxay tahay madaxdii iyo indhihii dalka oo dhan yaa tihiin haddaad bilowdaan musuqmaasuq iyo qof shaqo lagu siiyo qaraabakiil ama saaxiibtimo lagu siiyo oo qofkaas uu meesha ku cayaaro haddii aysan maskaxdiin kaga jirin inaad wax ku dartaan oo burburkiina soo gaaray aad dib u dhistaan dalka aydan aaminsanayn intaasaa laidinka baranayaa marka marka haddii xamar ay halaysan tahay dalka intiisa kalena waxaa la qiyaasi karaa inaysan wanaagsanaan xamar haddii ay wanaagsan tahay meel fiican tahay oo qurxoon oo bilic leh oo dhisan oo dadka u shaqeeyay dad professional yihiin aqoon iyo hufnaan leeyihiinna xamar waa waxay noqonaysaa magaalo la wada yimaado oo nolol laga soo raadsado oo waxbarasho laga soo raadsado oo shaqo laga soo raadsado ay noqonaysa marka runtii hawl sahlma hawsha idin taalla waxaa la rabaa waddan burbursanaa 30 sano inaad muddo yar ku dhistaan wayna dhici kartaa mana dhici karto way dhici kartaa 2000 aad sheegteen oo shaqaale hadday kulli ay maxaa ku raahdaa ay hufnaan leeyihiin oo musmaasuq aysan lahayn oo saan sheegay ay yihiin dad shaqaynaya waa la dhisi karaa oo maxaa yeelay 3 milyan oo degan yaad ku samaynaysaan saameyn aad kicinaysaan ku shaqaynaysaan ganacsatada inay qayb ka ahaadaan hawlaha ahaysaan marka isxilqaan waa program dadku dhan ka dhexeeya ma aha mid siyaasadaysan ma aha waa mid ummadda oo dhan ka dhexeeya oo aan odhan karno qof walba waxa ku darsado haddii shalay burburkaa qayb ka ahayd hadda maanta dhismaha qayb ka noqo dariskaaga bilicdiisa iyo magaalada quruxdeeda waa sharafkaaga iyo wanaagiisa waa arkaa meelaha qashin yaalla waa in la helo qaabkii qashinkaas looga qaadi lahaa hadday tahay maxaan ku raahdaa waaxda bulshada hadday qabanayso system u jiro haddii kalena xaafadda iyo deegaanka meeshaas wasakhda taallo in dadka lagu abaabulo oo la yidhaahdo hala shaqeeyo oo wax laga qaado hala qurxiyo xaafad marka waa mahadsan tihiin intaana runtii 10 ay tahay waa arkaa inaad tihiin dhalinyaro kulligiin u diyaarsan shaqada laakiin motivated mu tihiin taas waa wax aniga aan garanayn shaqada ma waxa u qaadateen title mise inaad ku shaqaysaan wax ku qabataan waa xisaab kale waay oo laga garanayo saa magaalada ay tahay haddii magaalada qurunsan tahay oo aysan wanaagsanaynna dee shaqaa qaadateen nin walbana shaqadiisu wuxuu haystaa inay tahay mid weligeed meel u taalla ama shaqadii inuu ku shaqeeyo dib ugu soo celiyo ilan public servant aa tihiin waa fahmtay soo public service waa wax haysaan public servantna waa tihiin anaa ugu sarreeya wax public servant ah oo ummadda ay u doorteen ama xilal ugu dhiibteen inay u adeegaan oo dib ugu soo celiyaan shaqaalaanna kulligeed kulli shaqaalaa tihiin markay dadka idin yimaadaan madax uma tihiin oo aad maxaan ku lahdaa aad siinaysaan adeeg maxaa yeelay iyagaa mushaarka idin siiya marka iyagaa u shaqaysaan marka xafiisyada laidinkugu yimaado madax ma tihiin servantaa tihiin adeegaa yaala tihiin inaad soo dhaweysaan dhibaatadaay qabaan dadka aad dhegaysataan kabacdina aad wax maaragtay kala qabataan meelaha dhaliilaha inta badan la sheego dowladda hoose waa 2 qaybood qaybta dhulka oo la yidhaahdo waxbaa la kala habeeyaa oo cilmiyo badanaa jira ma fahamteen cilmiyadaas naga dhaaf dalka ku dhisi weynay ma aqaan howlwadeenada hawshaas qabta halkan fadhiya ma aqaano laakiin xantaas waa jirtaa man rabno dadkaas in inta lasoo istaajiliya waa lasoo qabtay oo waxaasay sameeyeen ceebteeday leedahay hay-addiina waa ku ceebaysan tahay shaqsigiina waa ku ceebaysan yahay meesha 2aad oo dhaliilaha laga sheego
وحواية نظافت نظافت مقال هذا وأنا صح صدح مليون يدق على الله حيو أو أدوير إي أورجنايزيشن كي جري وأنا أتكلم هيا بدنا جري يدك كي وأنا وعي جودو بس نصرين وقف قشن كمش وهم سكدي قايو ما فهمت يا سما بقدر كي أنا كو إيجوكيت كرينو ووعي جودو كرو وقادنو هاي سو قشنك أسبوعي ومر بناك صودك وكالين كالين ولا قا قاضية لكن هدي مالن تي بناك صودك تو حافظي واقر مسي عاف مات كي عرورت هذا وكوية هاي فنتي دبات كوية هاي يو جود أهان حافظه يو نضاف هذا المجال دولا دبات كوية هاي إذا نفتي هذا وحال ربع قب وعي جلنا وإدوكيشن قشنك دتك سي أماريان ويست مانجمنت إن لسيو وعي قلنا سيو إذا نفتي هذا ولو بهي وإذا عدا أدل وغلاه لدتك dadku waxa kala loo baxayeen laga la hadlo inay dhaqaalaha bixiyaan qashinka looga qaadayo ay liiraado waxaan free ma ah meesha la geenaayo dadka qaadayo iyo waxa soo dhan wuxuu baahan yihiin iyo baawurta qaadis waa kharash kharashkaas dawladda ay bixineyso adaa dawladdi ah adaa laga rabaa inaa bixiso dawladdu waxa laga rabaa adeegina ismiiso service ki ismiiso laakiin dhaqaalaha qashinka looga qaadi lahaa iyagana bixiyaan waxbarashada saas oo kale waay in dadka la yiraahdo waxbarashadu waa free waa lacag laan laakiin haddee adaa bixinaya si kalead ku bixinaysa waa canshuuraad ka mid tahay waxaa laga yaaba property tax in ay ku leexsan tahay oo loogu sheegi lahaa property taxga ama canshuurta guryaha iyo ku jirtaa haddaad toban caruur leedahay iyo haddaa hal cunug leedahay intaba waxay ka imaanaysaa meeshaas iyada naftigeeda amniga waa sidaas oo kale markaad bixiso canshuurtii ciidamadii waxaa la siin karaa mushaahar ku filan oo maxaa ku raahdaa uu habeenii maalin kusoo jeedi karo laakiin haddii qofkii amniga qaabilsanaa oo askariga ahaa uusan qaadan mushaaharaad ku filan hadde amniga yaa qabanaya waxa weeye waa waxyaabaha loo baahan yahay dadka naftooda lagu wacyigeliyo marka waa mahadsan tihiin gudoomiye aad iyo aad kaga mahadcelinayaa warbixinta dheer aad siiseen saddexdaas arrimood iigu dadaala haddaan rabtaan inaan kala ammaan helno waafantay soomaa dibdiska iyo soo celinta bilicda magaalada iyo qurxinteeda iyo adeega dadka la siinayo koob soo maaha labo hufnaan iyo musuqmaasuqa in laga fogaado ta saddexaad aqoontiina kor inaa u qaadaan iyo xirfadiina ya waa mahadsantihiin.